ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Mahadaa ee gobolka Shabeelaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cidciidka oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas isku hor fadhiyeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saaka ayaa ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay ka bilaabeen agagaarka deegaanka Cidciidka howlgallo kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii gudaha ugu gali lahaayeen deegaankaas loogana saari lahaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ku sugan deegaankaasi Cidciidka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo ay ku doonayaan in gudaha ay ugu galaan deegaankaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin. Dhowr jeer ayaa ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka isku day ay sameeyeen ku aadan siday gudaha ugu gali lahaayeen deegaanka Cidciidka, balse iskorimaad ayay kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi weli ku go'doonsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaalkii ugu ballaarnaa ay ku doonayso inay uga saarto deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelaha Dhexe, gaar ahaan deegaankaasi Cidciidka oo Al-Shabaab markii hore ay kaga soo gudbeen dhinaca galbeed ee degmada Mahadaa, gaar ahaan webiga. Bashir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye Jowhar. Wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo layle haba u labayn Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital SSH Birimar Warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig